Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland mudane Siciid Deni in uu si degdeg ah u sii daayo dad u xiran in ay lacag ka qaateen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lacagtaasi oo la sheegay in lagu dhisayo waddo ku taala magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolkaasi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni in uu sii daayo xubnaha guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee loo xiray in ay lacag ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka soo baxay Filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu Farmaajo la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni, kuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Sida qoraalka lagu sheegay, madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed oo lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ee ay bulshadu u baahan tahay. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee lagu xiray Khamiistii, isagoona u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in odayaashaasi si shuruud la'aan ah xorriyadooda dib loogu celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadiida aasaasiga u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka ah oo ku dhisan wada tashi, wada jir iyo qarannimo dhammaystiran. Intaasi kadib, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna saxaafadda la hadlay isaga oo jeediyey hadal liddi ku ahaa hadalka kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo sabtida maanta ag ka hadlay madal lagu daahfurayay mashruuc waxbarasho ayaa ku baaqay in bulshada Puntland ay ku far adeegaan nabadda iyo xasiloonida ay haystaan ee Puntland ku soo caanamaashay. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada u dhalatay gobol ay aasaaskii Puntland u hureen naf iyo maalba si ay u helaan nidaam dowladeed oo ka saara amni xumadii iyo horumar la'aantii haysatay gobolladii waqooyi bari ee Soomaaliya oo mar lagu naanaysi jiray gaari waa, maadaama aysan waxba u qaban dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii ay jirtay. Mudane Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah bulshada Puntland ay ilaawaan dhibkii lasoo mariyay ka hor aasaaskii Puntland, iyada oo goboladan ay ka jireen amni xumo iyo horumar la'aan dhinac walba saameeyay ka hor inta aan la hirgelin dhismihii Puntland oo laga dhaxlay nabad iyo horumar maanta socda. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ay u horreysay in ay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay in ay nabaddeeda ka shaqeyso, oo ay ku xigtay in dadkeeda ay u adeegto, oo ay ku xigtay in dadkeeda ay u hagto in aysan qixin oo aysan barakicin. Waxaan u baahannahay in aan aad ugu fara adeegno, aan halkan ku soo gaadhnay, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu bulshada Puntland xusuusiyey horumarka ay Puntland ka gaadhay dhanka adeegyada aasaasiga ah oo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan deegaanadaasi ka jirin sida uu sheegay, balse loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo dhul kale. Maantase dhammaan laga helayo gudaha Puntland wax kasta ood u baahatid. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday lacago dowladda federaalka Soomaaliya ku deeqday oo lasoo geliyey gudaha Puntland iyada oo aan lasoo marsiin nidaamka maaliyadeed ee Puntland u degan, taasi oo uu ku tilmaamay sharci darro. Deni ayaa xusay in Puntland ay abaal ku lahayd dhismaha dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in Puntland lacago ay ugu deeqi jirtay dowladdii ku meelgaarka ahayd laakiin ay marsiin jirtay nidaamka saxda ah, halka sida uu sheegay ay haatan dowladda dhexe lacagaha Puntland loogu talagalay ay soo marsiinayso meelo kale oo aan ahayn sistamkii saxda ahaa ee maaliyadeed. Lacagahaasi Puntland dadka kale uma aysan diri jirin, qabiilna uma aysan diri jirin, ee nidaamka dowliga ah bay u diri jirtay, waxayna ku hagaajin jirtay wasaaradda maaliyadda, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale, madaxweynaha isaga oo sii raaciyay, waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tiraahdo annagaa qaybinaynaa oo reer reer baanu usoo qoraynaa iyo magaalo magaalo, arrintaasina
arrin la yaab leh ayuu yidhi oo aan la qaadan karin. Waxaa kale oo uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka shaqaynayso nidaamka iyo dowladnimada Puntland in ay burburiso iyada oo u adeegsanaysa kicinta dhalinyarada da'da yare ee aan weli garaadkoodu buuxsamin. Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday guddiga loo magacaabay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo sida uu sheegay ay ku jiraan xubno lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen hurgumooyinka bulshada Soomaaliyeed dhex yaalla. Ra-iisul wasaaraha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in wafdi ka socda Midowga Afrika uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa la sheegayaa in ay u socdaan wada hadalsiinta wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa saaka ka degay magaalada Muqdisho. Mbeki oo hogaaminaya guddi heer sare ah oo ka tirsan ururka Midowga Afrika ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wakiilka Soomaaliya u fadhiya xoghayaha guud ee qaramada midoobay James Aswana, iyo u qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Faranso Mandera iyo madax kale. Wafdiga ayaa shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ay barteeda Twitterka ku soo qortay in wafdigaas heerka sare ah ay ka wada hadleen ammaanka, xasiloonida iyo isdhexgalka gobolka. Waxaan kulan la qaatay Thabo Mbeki iyo wafdi sare oo uu hogaaminhayay. Sidoo kale wafdiga ayaa waxay la kulmeen madaxweyne Uhuru Kenyatta, kulankoodana waxaa diiradda lagu saaray nabadgelyada, xasiloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas-e. Waxaa sidaasi barteeda Twitterka ku soo qortay Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Inkasta oo aan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee wafdigan ka socda Midowga Afrika ay u tageen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana waxaa la ogyahay in labada dal ay u dhaxayso xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalantay muranka badda. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa ku soo warramaya in wafdigan ka socda Midowga Afrika ay Muqdisho iyo Nairobi u tageen sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labada dal oo muran dhanka badda ah uu ka dhexeeyo. Waxaase aan la ogeyn doorka ay ka qaadan karaan haddii ujeedkoodu noqdo sidii muranka badda miiska wadahadalka loogu xallin lahaa, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay marar badan ku celcelisay in aysan wax gargoortan a ka geli doonin arrimaha badda, maadaama oo baddeeda ay Kenya ku haysato isla markaasina ay muran gelisay. Dacwadda la xiriirta muranka soodinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka, waxaana dhageysiga dacwadda lagu wadaa in uu dhaco bisha Sebtembar ee sannadkan. Baaxadda ay ku fadhido badda ay Kenya muranka gelinayso waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Markii hore kiisku wuxuu ku saabsanaa in ICJ ay dhageysan karto muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karto. War qoraalo oo ay horey u soo saareen ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-13 bisha Sebtembar ay dhageysan doonto dooda labada dhinac ee xuduudda badda. Dhageysiga ayay maxkamaddu u qaybisay 2 wareeg oo 4 maalmood gudahood ku dhici doontaa. Go'aankii hore ee maxkamadda wuxuu u dhacay sida ay Soomaaliya doonaysay oo ahayd in khilaafka aan lagu dhammayn wadahadal oo maxkamadda ICJ horteeda lagu kala baxo, oo macnaheedu yahay xalaal, iftiina la qashaa, meel cad ayaana wax lagu kala goostaa. Hase yeeshee maxkamadda ayaa meesha ka saartay doodii Kenya ee ahayd in labada dal ay muranka ku xalliyaan heshiiskii ay horey u wada saxiixdeen ee ahaa isfahamka, kaasi oo dowladda Kenya ay la saxiixdeen dowladdii uu hogaaminhayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii dowladdii ku meelgaarka ahayd. Balse intaasi kadib waxaa arrintaasi diiday oo laalay baarlamaanka Soomaaliya iyaga oo sheegay in aysan wax gargoortan ah laga geli karin badda iyo dhulka Soomaaliya, isla markaasina arrintaasi halkaa ku soo gabagabeeyey.
dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kiiskan u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka, isla markaasina diiday in aan wada hadal laga gelaynin biyaha Soomaaliya, balse dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ayaa iyaduna go'aankii xasan sheekh maxamuud dowladdiisii ku raacday, iyaga oo sheegay in lagu kala baxayo maxkamadda balse aan meel kale lagu kala baxaynin. Xidhiidhka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waayihii u dambeysay sii xumaanaya weliba si aad ah, iyada oo dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin badan, kuwaasi oo ay waxyeello badan ku gaadhsiisay xidhiidhka ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo siyaasiyiinta iyo dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya sheegtay in aysan wadankeeda iman karin. Waxaa kale oo ay cadaadis ku samaysay baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dadka wataa. Waxaa kale oo dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin badan, kuwaasi oo ay wax ugu dhintay xidhiidhka labada dal, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in aysan wax tallaabo ah oo ay Kenya ku xumaynaysa ayna qaadaynin, isla markaasina ay ka warsugayso kiiska maxkamadda iyo jawaabta laga bixiyo. Aqoonyahamiinta iyo dadka arrimaha noocan ah xirfadda u leh ayaa waxay dowladda Soomaaliya kula talinhayaan in aysan ka jawaabin tallaabooyinka ay Kenya qaadayso, isla markaasina ay ku adkaysato go'aankeeda ah in kiiskaas looga dambeeyo maxkamadda. Wax kale oo xumayn iyo muran ahna aysan Kenya la sameynin, maadaama oo waxa muranka la gelinhayo uu iyada badeeda yahay, Kenyana ay doonayso in ay muran geliso meesha oo labada dowladood intay isqabqabsadaan la yidhaahdo khilaaf iyo dagaalba dhexmaray dowladahaasi ee kiiska dibha loo dhigo. Sidaas darteed waa in Soomaaliya ay ku far adeegtaa in ay ilaashato sida ay ku helayso badeeda muranka la geliyay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland mudane siciid deni in uu si degdeg ah u sii daayo dad u xidhan in ay lacag ka qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo. Lacagtaasi oo la sheegay in lagu dhisayo waddo ku taala magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolkaasi Bari, madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka dalbaday madaxweynaha Puntland siciid deni in uu sii daayo xubnaha guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee loo xiray in ay lacag ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka soo baxay filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu farmaajo la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane siciid cabdullaahi deni, kuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Sida qoraalka lagu sheegay, madaxweyne farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed oo lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ee ay bulshadu u baahan tahay. Dhanka kale, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad uga xun tahay xubnaha ka tirsanaa guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee lagu xidhay Khamiistii, isagoona u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in odayaashaasi si shuruud la'aan ah xorriyadooda dib loogu celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadiida aasaasiga u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka ah oo ku dhisan wada tashi, wada jir iyo qarannimo dhammaystiran. Intaasi kadib, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland siciid cabdullaahi deni ayaa isaguna saxaafadda la hadlay isaga oo jeediyey hadal liddi ku ahaa hadalka kasoo yeeray madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha dowladda Puntland siciid cabdullaahi deni oo sabtida maanta ag ka hadlay madal lagu daahfurayay mashruuc waxbarasho ayaa ku baaqay in bulshada Puntland ay ku far adeegaan nabadda iyo xasiloonida ay haystaan ee Puntland ku soo caanamaashay. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada u dhalatay goboladan ay aasaaskii Puntland u hureen naf iyo maalba si ay u helaan nidaam dowladeed oo ka saara amni xumadii iyo horumar la'aantii haysatay gobolladii waqooyi bari ee Soomaaliya oo mar lagu naanaysi jiray gaari waa, maadaama aysan waxba u qaban dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii ay jirtay. Mudane Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah bulshada Puntland ay ilaawaan dhibkii lasoo mariyay ka hor aasaaskii Puntland, iyada oo goboladan ay ka jireen amni xumo iyo horumar la'aan dhinac walba saameeyay ka hor inta aan la hirgelin dhismihii Puntland oo laga dhaxlay nabad iyo horumar maanta socda.
puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ay u horreysay in ay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay in ay nabaddeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay in dadkeeda ay u adeegto, oo ay ku xigtay in dadkeeda ay u hagto, in aysan qixin oo aysan bara kicin. Waxaan u baahannahay in aan aad ugu fara adeegno, aan halkan ku soo gaadhnay, ayuu yidhi Saciid Deniye. Sidoo kale wuxuu bulshada Puntland xusuusiyey horumarka ay Puntland ka gaadhay dhanka adeegyada aasaasiga ah oo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan deegaanadaasi ka jirin sida uu sheegay, balse loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo dhul kale. Maantase dhammaan laga helayo gudaha Puntland wax kasta ood u baahatid. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday lacago dowladda federaalka Soomaaliya ku deeqday oo lasoo geliyey gudaha Puntland iyada oo aan lasoo marsiin nidaamka maaliyadeed ee Puntland u deggan, taasi oo uu ku tilmaamay sharci darro. Deni ayaa xusay in Puntland ay abaal ku lahayd dhismaha dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in Puntland lacago ay ugu deeqi jirtay dowladdii ku meelgaarka ahayd laakiin ay marsiin jirtay nidaamka saxda ah, halka sida uu sheegay ay haatan dowladda dhexe lacagaha Puntland loogu talagalay ay soo marsiinayso meelo kale oo aan ahayn sistamkii saxda ahaa ee maaliyadeed. Lacagahaasi Puntland dadka kale uma aysan diri jirin, qabiilna uma aysan diri jirin, ee nidaamka dowliga ah bay u diri jirtay, waxayna ku hagaajin jirtay wasaaradda maaliyadda, ayuu yidhi madaxweyne Deniye. Sidoo kale madaxweynaha isaga oo sii raaciyay, waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tiraahdo annagaa qaybinaynaa oo reer reer baanu usoo qoraynaa iyo magaalo magaalo, arrintaasina waa arrin la yaab leh, ayuu yidhi, oo aan la qaadan karin. Waxaa kale oo uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka shaqeynayso nidaamka iyo dowladnimada Puntland in ay burburiso iyada oo u adeegsanaysa kicinta dhalinyarada da'da yare ee aan weli garaadkoodu buuxsamin. Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday guddiga loo magacaabay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo sida uu sheegay ay ku jiraan xubno lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen kurgumooyinka bulshada Soomaaliyeed dhexyaala.